هيدا عالمية مهاجرين تلصو غابيو IOM أيا شيغيسا انترادا لمشادا مهاجرين تي دون تو كلا دكتي حيباها دالكا تونوس يا مالنتي سابتديا هيدا اي كورداي اينا كلين تين ويران بقولي اللبية طبان قوف مالنتي احدا يا وحالا شيغي انداد غاريا كنتون قوف اي دين تين كدي مركي دوني دي اي سعنا ينا الى دكتي سيديتان يليح كلو ككلا يمي تونوس يا ميلاكلا يا وحاسو بدباديي الى لدى xeebaha dalka Tunisia dalkaas ayaa sanadihii dambe noqday marin cusub oo muhiim u ah muhaajiriinta si ay ugu gudbaan qaarada Yurub arintan ayaa iimaaneysa kadib markii dalka dariska la ee Liibiya uu qaatay talaabo ka dhana dadka wax dhoofiya kuwaas oo si joogto ah u adoonsada u jirjira una laaya muhaajiriinta dad shaqo la'aan ah oo u dhashay dalka Tunisia iyo kuwa kale oo ka yimid Afrikada kale ayaa badanaaba raadiyay inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka kuwaasi oo ku safra doonya ku meel gaara iyagoo ka socdaalaya Tunisia si ay u cagadhigtaan Sicily oo ku taala Talyaaniga in ka badan 2,300 qof ayaa sanadkan gaaray Yurub iyagoo sii maray badda sida ay sheegtay hay'adda IOM waxaana dhintay 606 qof xilli ay isku dayeen inay badda ka gudbaan Saacad Maxamed Qowdhan Telefishinka Caalamiga ee badda 24 TV magaalada Hargeysa.